waxaan rajaynayaa in muuqaaladaydu meel dheer gaaraan. Waad sii sheer garaysaan, u like garaysaan, u subscribe dhadaan. Waxaan u malaynayaa bishii afraad ayaan YouTube-kayga furay. 8 bilood waada 30 kun ku maraaya. 8 bilood wax 30 kun wax weyn ma ahan. Asxaabi bliis sii sheer garaya, sii like garaya. Markastana waan idin dhahaa in community-gaygana waan dhahaa 100 kun lay gaarsiiyo, bal maanta hadal cad aan ku leeyahay 100 kun lay gaarsiiyo. Tol hadda ka dhashay 100 kun gaarsiiyo Soomaali Maxamed. Waxaan maqli jiray ciil sokeey maa qabta, mise cidii hooseeda laga hayaa. Kilib baa soo duubaysaa, kumanti ku dhiigloo dhanaa kuu fadhiya meel. Ani shalay markaan YouTube imaanay, ana iskeenay in aan wanaag helan waa isu keenay, in aan xumaan ka dhexlan waa isu keenay. Sababto Ilaahay ba shantiisa farood ma simin, shantaa farood ma sino, midba mid waa ka dheertaa. Bilaa aadankana waa sidaas, Soomaali Maxamedna waa sidaas. In badan oo badan oo badan oo qalbi wanaagsan oo kula xanuunsanayso oo kula ooyeysa oo kuu ducaynayso baa jirto, iyo in badan oo YouTube-ka intay soo fariisan. Waxaa la yaabaa gabar hadda koor markii YouTube-kay ku cusbaana dadkii ku ugu xirnaayeen sheegooyaa, gabadhaas magaceedina hoos ku soo xusutaan. Aniga ma doonaa inaan magaceeda carab dhaabo, sababto hadaan carab dhaabo asxaabteeda intay inta ka tagaan xagga tagooya ma doonaa. Markii kow gabar markii aan YouTube-ka ku cusba anii ilmahayga ku dhigi jirtay ba hadda waxay ku dhigtay gabadha Maraykanka joogto caruurteedu dacweysay. Gabadhaasi way cusub tahay, caruurteeda dacweysay, xalay live TikTok iyadoo saaran oo dhahayso bir baa lugta iga xiran aan arkaayey. Laakiin inagu xaq waxaynu u leenaa inaynu u ducayno oo aynu nidhaahno awlaada haday ku dacweysay, awlaada Allah kuu dejiyo, awlaada Allah kuu xasiliyo, awlaada baari Allah kaaga dhigo, culayska Allah kaa qaado, dhibaatada Ilaahay kaa dulqaado, qalbiga awlaadaada Allah kuu soo jeediyo, walaali adigana qalbiga Allah kuu qaboojiyo, caafimaadkaaga iyo noloshaada ka shaqee, hore u soco. Aan xaq u leenaa. Laakiin inaan dhahno sabab la'aan Maraykan ilmo ma qaato, sabab la'aan Maraykan saan ma yeelo, sabab la'aan Yurub saan ilmo ma qaadato, aynow Yurub maanta inay marayso Maraykan meelu 40 sano ka hor mari jiray. Hawlahan maanta Yurub ka dhacaya ilmahan daf la iska siisanaya, Maraykan 40 sano 100 sano ka hor meeshuu taagnaa waa. Laakiin dad Maraykan maadaaba uu ka ilbaxsan yahay waxaan reer Yurub ayagoo dhanna uu ka wada horeeyo, wuxuu aqoonsaday oo ku baraarugay waaridka inaan ilmihiisa loo dhaamin. Marka waaridka Maraykanka joogo marka lasoo dacweeyo, ilaa wax cad waaridkii lagu qabto oo dee wax weyn oo waaridkii ilmahan cabsi looga qaba maahane, 90% intooda ugu badani ma wataan ilaa iyo cabsi meeshaas laga muujiyo. Wax cad ilaa qofkaas lagu helo badanaa Maraykanka ilmaha qofka loogama qaado. Laakiin reer Yurub ama ha lagu dacweeyo ama ayaga lugka kusoo geliyaan ama iyo lugiyo kusoo gelin, ilmaha way qaataan. Wadankan aniga aan joogana qaxootiga horta 2005 ugu horeysay, qaxootiga la dhaho, waxa qaxooti la dhaho oo caalamku intaasoo sano ay qaabilayeen oo 30 sano Soomaali soo qaxaysay, 30 iyo 1 sano Soomaali soo qaxaysay, Ustur 2005 qaxooti ugu horeysay. 2005 maantana waa 2022, waa meeqa sano? Waa meeqa sano? Waa 17 sano. 2005 ilaa 2022 waa 17 sano. 17 sano qaxooti qaabilay. 17 sano marka aawe dadkii 2005 soo galay iyo kuwii 2006 soo galay miyay joogaan? Waa meeya sharciyan kasii qaateen, waa ka baxeen buu dalka.
يا اسوغو سو هاري يا اسوغو سو هاري وحا اسوغو سو هاري افر حبو او دادكي هوري اه ايو رير جدالكي جارا جوب تدمي مقل جري رير جدالكي جار اسوغو سو هارين يا افر حبو دادكي هوري كي هارين انا قلفتكي رير جدالكي جار كان كمي بنهي جدالكي جار جوب تمي سوا مقاشين جدالكي جار كان كمي دعيني لفتركي بيا marka waxaan la yaabaa oo aan la yaabaa naag youtube leh oo youtube fadhido barnaamij ay ka hadasha uu badan yahay markay aragto maalinba gabar ilma laga qaatay oo soo baxday oo bulshadaas walaalaheed ama duco weydiisanayso ama waxtar weydiisanayso ama ba maxay ahayto dhibaatadeeda sheeganayso ilaa qofkan markay ilmaha laga qaato dhibaato ku dhacday qofku wuxuu rabaa inuu nafiso oo hadlo qofkii markaa hadduu isdhaho meesha aan ku hadli lahayd waa meeshan ama youtube ha yimaado ama tiktok ha yimaado gabadhaas xataa youtube bay furatay oo ilmaha ka tageen oo xalay aan soo gelinayo insha allah youtubekeeda waa soo gelin doona oo idin soo share garayn doonaa ama pinkan ku qaban doonaa idinkuna u saara subscribe ta asxaabteeda safiyo cumar baa tik tok ugu qor laakiin youtubeka waxaa saaxi sheegaysa habi waara ma sheegaysa wax saas camal ay sheegaysay a youtubeka igu qoran anyway dhib male anaa raadin doono anaana biinka ugu qaban doono biinka markaan ugu qabtana dhammaantinku wada yaxo subscribe u dhaha oo u sheer garay oo u daawada waa hooyo xanuunay dareemaysaa ilmeeda day laga qaado iyo da iyagoo weyn ka tagaan iyo lugta oo bir uga xiranta lugta birta marka lagaaga xiro waa mar aad dembi adigu gashay taas ma diideyno qof diidayna mar qofku haduu dembi galo ciqaabtiisa la marinaan xalay mar ee leefka hadlaysa arkay ee dhahaysa biraa lugta iga xiro okay dembi kasta ha gasho kan u weyn ha gasho awlaadeeda hadishu haday rabto waxay rabto ha samayso dowladii ayaday ka dhexeeyaan innagu waxba ina kama gelin innagu waxaynu xaq u leenahay inaynu u ducayno waxaynu xaq u leenahay hiil iyo hooba qofkeenu ama ha khaldanaado ama ha saxnaado hiil iyo hooba inaynu garab istaagno aynu qofkeena leeno qofkeena inaynu asagiyooba cadow u jaban oo dhabarka ka jaban ama qof soomaali ha u jabiyo ama awlaadiisa ha u jabiso ama ilaahayba ha u jabiye asoo cadow dhabarka uga jaban inaynu dhabarka kusii dhigno halkaa dhabarka ah xidid weyn oo waxa ku jiro maskaxda dhan isku haayo oo xididka alxamdulilaha dhabarka hadduu ina go-o naafo aynu noqonayno ognahay qaarka dambe naafo ka noqonayno qaar ka hore naafo ka noqonayno de maskaxda xididkaasa ku xirantay xididkaasa marka waraabayaasha kugu dhegayaan waraabayaasha waa socialka kuwa ilmaha qaata waraabayaasha xidig kugu dhega xididka marka kugu dhegaan adigoo iska fujinayso isleh iska fuji xididkii laguu dhegana iska saar bay dadkeeni soomaaliyeed kuu qabanayaan waraabihii labada lugood bay kuu qabanayaan waraabihii marka bartaasuu kugu cunaya laakiin marka waraabuhu kugu dhego oo alxamdulilaas dhabarka oo waraabuhu kaaga dhego haddii waraabaha walaalaha soomaaliyeed kaa fujiyaan oo ay dhahaan ka fuq ha ku dhegine ay dhahaan dee dad qof baad noqonaysaa jiro oo dad leh baad noqonaysaa laakiin marka dadkeenu waraabi kugu dhego waraabaha lugay kuu qabanayaan briis bay kugu raadsanayaan youtubeka say rabaana kaaga raadiyaan waxay leeyihiin awlaadiyaa ka tagtay caasi bay ahaaye ayadaa dishay ayadaa samaysay ayadaa dhigtay ayadaa anigoo kale guri bay ku xirtay saanay samaysay kan intay youtuber ba iga hadlay hal maalina ma soo hadal qaadin gabadhii lifeka aniga iigu dhegi jirtay oo igu dheganayd oo markii se igu dheganayd sawiradeeda maalinba u goranaysay laba video miyaama saddex video aan uga jawaabay markaan u jawaabayna maanta aniga iga hartay ee ku dhegan maanta gabadhan kale ee soomaaliya ayada ajinabi baa qabo ilmo soomaali ma haysato
hooyada ay aragto dhibaataysan way ku dhigaysaa, oo cusubay aragto xalay way u ducaynaysa, maantana way ku dhiganay. Hooyada ay aragto oo ku cusub dhibaatada, qofku markuu dhibaatada ku cusub yahay lama sii fogeeyo, yaakhay lama sii fogeeyo. Qofku markuu dhibaatada ku cusub yahay, waxaa la rabaa inaad gacan qabataan, inaad u ducaysaan. Haddii TikTok leedahay TikTokgeeda inaad follow garaysaan, haddii YouTube leedahay YouTubegeeda inaad subscribe u saartaan, u daawataan, inaad u share garaysaan si dadku ugu soo ducayo, inaad la danqataan, inaad hameen iyo maalinba aad u danqataan qofkiina dhibaataysan buu qofku xaq u leeyahay. Lakin qofki inaad waraabayaasha lugaa u qabataan, u tiraahdaan America ilma iskama qaadato, de aduu Amerikaan ma tihide? America xataa haddaysan ilma qaadan, xataa hooyadani hadday khaldan tahay, xataa hooyadani hadday criminal tahay, adigu hooyadan aday kaa dhalatay. Qof kastana dadkiisa support garaya, waxay rabta ayada ahaato. Naga Soomaalida waxbay qarinayo, waxbay baalkeeno, wax aan qarinayno ma jirto. Anaa labadayda wiil guriga ku xiray, anaa hoos waxaan u doontay xawaalad, xawaaladii aan tegay ninkii Soomaaliga jooga i dacweeyey. Soomaalida ustur joogto dhan bay kuwan maxay ahayto YouTube-kayga jooga, meel kasta caalamka kala joogaana og, intaa in la-eg ma qariyo, taano ma qariyo, taano ma qariyo. Hooyooyinka Soomaali halkaasay soo fadhiisanayaan, way ooyayaan, way qarinayaan, ayagaa qarinayaan, ayagaa keeraynayaan. Haddee jir kuu danqanaya muku ugu jir danqanaya muku ugu yaala. Sababta haddii ilmahaagu Soomaali ahaan lahaa, waxaad dareemi lahayd ilmahan Soomaaliga ah. Adigayaa shalay baxday, markaa soo asaasaqday, oo waayo la dhaqlay baa maqli jiray, oday aftigay wuxuu dhihi jiray sanad soo dhaqlaysay, itaad soo dhaqlayseen oo soo baalkiyeyseen oo soo tumateen oo soo sharaabteen oo soo cabteen oo soo baalkiyeyseen oo caddaan iyo cajab iyo carabba aad ka soo dheregteen, baad hooyo innocenti ah oo Soomaaliyeed ah oo ilmo Soomaaliya haysato oo ilmo Soomaaliya dhashay oo ilmaha Soomaaliga ay diintiisu Islaam tahay oo Soomaali yahay oo madow yahay, baad u soo dhigateen socialka bay idinkaa nooga soo horeysaan oo isa soo qaawinaya. De isa soo qaawiya meesha YouTube waa la wada joogaa, isa soo wada qaawiya, ha isa soo qaawiya, isukay soo qaawi, isu qaawi gabadha cusub, ku dhig fiyuus baad ku helaysaa, fiyuus baad ka raadinaysaa, bris baad ka raadinaysaa, si kale u raadsano. Qisooyinkaagii, waxyaalahaagii, amuurahaagii, waxyaalahaagii aad ka sheekaysan jirta ka raadiso. Haddaad fiyuus ka raadinaysidna, Ilaahay dartiis u caawi oo waxaad tiraahdaa war gabadhaas loo booqdo, war gabadhaas maxay ahayd jurnalkeeda halkan baan soo saarayaa, waa qof walaal ah, ha loo duceeyo, jurnalkeeda subscribe iyo like iyo share ha loo dhaho, waa gabar Soomaaliyeed, caruur Soomaaliyeeda ka maqan. Aniga waxay danqinayaa, ee xanuunka igu haya xanuujinaya maaha kuwayga keliya, cunug kasta oo Soomaaliya oo maqan ba ay xanuujinaya, cunug kasta oo Soomaali oo guri Soomaaliyeed jooga ba keyga ah, cunug kasta oo Soomaali oo hooyo Soomaaliyeed haysata cunugeyga ah. Aad baan idin wada salaamayaa, aadna waan idin wada jeclahay. Dabcan marada wejiga igu xiran weerkaas waa garanaysaan. Anaateedi ihaysatay, laakiin waxaan xasuustaa YouTube-ka maalinkan ku cusbaa gabadhaasi se iigu dhigtay. Wiilkeeday tirisaan, hebelo way tirisaan, saanay tiri, saanay tiri, saanay tiri, saanay tiri. Dee qaniyo qaniyo kaa fujiso. Ani iyo laba gabdhood baadeera noo qaniyo qaniyo kaa fujiso. Noo iska fujiye. Kolay gabadhan kale Soomaaliyeedna YouTube-na hadda waa leeda, TikTok-na waa leeda, dadkii fiidiyooyada qaadi jira luqyada ku diri jirana way joogaan. Aniga shalay fiidiyooyadaada waa la iisoo diri jiray markaan YouTube ku cusbaa, WhatsApp-kayga la iguu soo diri jiray. Fiiri heblaay kugu dhegenay, fiiri heblaay kalasaan ku tiriye, fiiri hebel baa kaasoo hadlay. Dadkii hadda way joogaan, dadkii uu qaada, dadkii uu geeya. Marka anu waxaan ku dhihi lahaa meel xun briskiyuu kaa gelay inaadeeray, inaadeeray briski meel xun yuu kaa gelay.
حتى اسلاد ما اولاد ويكو قرتي حتى اسلاد اولاد عدان وان صومالي هينو اجانب هاد حيستا اجانب كوا اصلاندر واجنبي ودنك مرايكن كوك بحسين مرايكن دلالة ما مركب شرعي قنا قفك ان مرايكن كأهيد يكن صوماليا اسكسي وقبانا يعني اد بان ادين جعلاي اد نوان ادين سلامي اد بان احنو سنين مدى حاسا اد اي حنوناي ما قليقي قران كدان ولا ليال اد بان ادين اوضو جعلاي قبل اسنو دعي انا يون ايسو دعي كليب بدين سي شير قري سي لا قري سي سكراب تو ماشين هبلاين الكليب كان يجارسي